ee saamiyada shirkada ay soo qabto shirkadani saamiyadeeda leedahay waa lamaane isqabo aad isku jecel dadka lamaanaha isqabo is jecel waxaa lagu gartaa cadhadood meel fog ma gaadho cadhadood meel fog ma gaadho waa geedka ma gaadho waxaa dhacday waa isku yaraa shaytaan baa keena dhexdeedii marka waa kala aamuseen waa la isu karbaashi wax kale la isu karbaashi maayo yacni lasafleg waxyaabaha faamiliga is jecel waxyaabaha lagu garta weyaan haddii lakala cadhado waa lakala aamusaa waxoogaa ama toddobaad ama afar shalay kala aamusnaada taasi oo ka dhigan dhangadii lasla dhici lahaaba waa la istileydii waxaa soo gabagabeynaysaba waxa weeye af aamura af aamusayde hada wasalaam waxaa dhacday habeen habeenad kamida buu doonayay inuu meel qabto u safro gabadhiina wuu isku kacsay inuu hadal ma oran karo jarag wuu ag istaagaa u iskabeeya koobeer iska wado meelaha isku yara kabkabee jarag haddana uu kasoo hor noqdaa dee dumarkuna rag way ka horreeyaan waxaan la meermeeraysanaya inuu afkiiba cadbursan yo meel ku hadla diida iyo faasado wada iskabaysay wuu iska tago warqad buu soo qoray madaxee buu dhigo lixdii barkii xilligaad kici jirta waa taqaana saacad waktigii bay ku beegantahay toos waxau gelinaysaa leg gabadhamada la dhihi itoos de waqti dambe oo fandhaal iyo xayra kala dhaceen ayuu toos warqadii dhinaciisa taaluu soo qaado jawaabtiisa meesha qoray jawaabteeda ugu qoran safarna u ahaa uu qosla wuxuu fahmay in meeshii raaligelin in la israaligeliyo inay ka horeysaitoosidii iraaligeli baa ka horeysa de markaa sheekooyinkii qisooyinka aakhirkii u yimido madaxa mijuu qaado wuxuu ihi dee balxabibi iska raalliho waxay nama sii foga meel foga may gaadhin sheekadeenu mar dee warqadii warqadtanu isku jawaabnay annahaaya waa ay wada hadal lagu aynu heshiinu dee marka hore maxaa u diiday ina heshiiya saamiya shaydaan baa jira family haddaad aragto dadka ugu wanaagsani daraasadaas baa lasoo qiyaas dadka ugu wanaagsani waxa weeye dadka afka isku yara burado hadhuna iska hesha eg hadduu afka buri yimaado hadhow hal baa la heli karaa lakin hadday gacani ama horkaa timaado waa hawshaas sii durkaysa markaa familiga waa wanaagsani waa atashanka ila qofku dareen buu leeya biniaadano markaad qof isku yara cadhaysantihin ama meel ka wada shaqeeya ama meel wada jooga waxaad ka dareemaysaa qofka wejigiisa qofkaas hadduu iskabeeyo wejiga ku yara bedelo macnaheedu qofkan uu ku yar kacsan weeye marka taasi waa mid la xallin karo marka hadde waxaan leeyahay faamiliga sheekooyinkooda inta badan waxaan uga sheekaynaa ha waa sheekooyin dhiirigelina isnaano bulshadu wuxuu isku cadhaysanay markay sheekadan dhegaystaan lamaana isku cadhaysan marka way dhahdaan naabalkaale heblaaye may marayo waaye waa sabkaan kusoo diraya bal sheekadaa dhegaysato sheekadii markay dhegaysato raaligeli meeshii waa soo gelaysaa marka qisooyinka iyo sheekooyinka saamiya bal markana waa dhankaa iyo